magaalada garoway caasimadda puntland waxaa lagu daafray habeenkii xalay ahaa macad cusub oo loogu magacdaray Royal Institute, kaasoo lagu baranayo horumarinta ganacsiga, xisaabaadka dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda. waxaana furitaanka macadkan cusub ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka puntland, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha puntland, wasiirka dowladaha waxbarashada Soomaaliya, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada puntland, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee macadka cilmi baarista Sidra Guleed Saalax Barre, ahna aasaasaha macadka cusub, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu bixinayo macadkan cusub. Sharaf weyn bay noo tahay inaad na soo ajiibteen oo aad nagala soo qayb gasheen xafladdan aan ku daahfurayno macadkan cusub oo aan rajaynayno ilaahay idinkiis inuu waxbarashada sare ee Soomaaliya wax kusoo kordhin doono hadduu ilaahay yiraahdo. Haddaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo sababahan ugu kaliftay inaan macadkan aan ku fakarno inaan sameyno iyo waxa uu soo kordhinayo. Sidaa la socotaan, marka dal hormarayo, waxa ugu weyn ama tiirka ugu weyn oo uu ku hormaraa waa human resource-ka, waa dadka in la maalgashado, waxa ugu weyn oo keena horumarka. Guud ahaan wuxuu ka koobnaanayaa macadkani laba iskuul: iskuulka ganacsiga, culumta ganacsiga, iyo iskuulka tiknoolajiyada. Iskuulka hadda kacaya oo aan hadda ay bilaabmayso duruustiisa waa iskuulka culumta ganacsiga weeye. Waxaan hadda ku bilaabaynaa 3 bachelor iyo 4 diploma iyo 59 koorsooyin yaryar ah oo aan gaarsiinayn heer diploma gaarsiinayn. Saddexda bachelor aan ku bilaabaynaa waxa weeye accountingka oo bachelor ah, financeiga oo bachelor ah, bankingka isaguna oo bachelor ah. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax ka socotay bangiyada iyo dadka loo tababaray in ay bixiyaan casharada uu bixinayo macadkan cusub ee Royal Institute. Daahfurka macadkan ama jaamacadan aan caawa u fadhino in la daahfuro, marka run ahaantii waa muhiim mowduuca ay hayaan marka la eego bulshada iyo horumarkeeda, gaar ahaan marka la fiiriyo xagga ganacsiga. Waa meesha uu u dhimanayo ganacsigu oo nooci doona ha ahaado ganacsigaas, sektor kasta ha ahaado, waxa asaasiga u ahi waa aqoonta. Sida uu Maxamed sheegay, ani waxaan ka mid ahaa qolyo loo tababaray koorsooyinka halkaa lagu calaamay oo 59-ka ah, oo aan u arkaynay runtii inay yihiin kuwa ay u baahan yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland. Dhan kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka dowladaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri. Macadkan wuxuu yimid waqtigiisii, annaga haddana dowladda federaalka runtii waa soo dhaweynay, waana siinay shahaadadii. Dowladda Puntland waxaan rajaynayaa run ahaantii in ay u fududayn doonto oo waxayba ahaydba inay naga hormaraan, maadaama runtii macadka loonjinkiisa uu garow ahaa. Waa ku faraxsanahay runtii caawa inaan ka qayb qaato. ugu dambeyn waxaa xafladda furitaanka ka hadlay oo xariga ka jiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Amey. Waan ku faraxsanahay runtii xafladdan daahfurka ah, yacni weliba aadka u quruxda badan ee loogu talagalay macadka ganacsiga iyo tiknoolajiyada ee magaciisana Royal la yidhaahdo. Kasoo qaybgalkiisa aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan bahda aasaasayaasha oo ugu horreeya, ninka la yidhaahdo Guleed Saalax Barre iyo gruubkiisa, inaan laala iyo intii fakar iyo dhaqaalo iyo waqti u hurtay in la aasaaso macadkan isaga oo runtii loo baahnaa inuu ku soo kordho muxuu ahaa carigan Puntland. Baahiduna ay tahay qofka binu aadamka ah wuxuu u baahan yahay in la maal gashado. Min fadlakum, si dalkeenna aan u horumarino muxuu ahaa amnigiisa iyo dhaqaalihiisa aan ku mashquulla inaynu waxbaranno. Ilaahayna waxaan uga bareeyaa macadkan isaga ee caawaanu isugu nimi, meel qurux badan buu ku daafurtay inuu maskax qurux badan oo cafayo oo caafimaad qabtay inuu soo koriyo iyo future wanaagsan iyaguna inay ka faa'iidaan baan ilaahay ugu baryayaa.
وانا إذا سلامي يا كل جيمة وبالله التوفيق. معد كان أيها بحين أيها إن كبدن كنتن إيشن كورسو أو لوغو ترقلي قيبها كردوان إبرشادة معد كان أيها وحا أونقون يكي إغو هرأي إلغي هرقلي بنتلان غارهان مغالة غراوية عاصمة بنتلان شرعي ياسين شرعة تلفشن كعالمي غاستار تيفي مغالة غراوية.